todoba calaamadood oo aad ku ogaan kartid in cunugaaga yar maskaxiyan uu caafimaad qabo ama aqli ahaan uu cunugaaga yar yahay cunug caafimaad qaba todobadan calaamadoodna waxa ay ku tusinaysaa haddii aad ku aragtid in aad ogaan kartid in cunugaaga yar uu yahay mid caafimaad qaba haddii si aad ku aragtid calaamado kaleete oo kuwan lid ku ah in aad uga shakisid cunugaaga in uusan caafimaad qabin markaasna aad la raadisid goob caafimaad balse intaan idiin faahfaahin mowduucan fadlan muuqaalka like saar siina share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaystaan bejkeenana follow soo dhaas si aad uga mid noqotin asxaabta ku xiran bejkan mahadsanidiin todobada calaamadood oo aad ku arki kartid haddii cunugaaga yar uu yahay cunug caafimaad qaba maskaxiyan aqli ahaanna uu yahay mid caafimaad qaba waxaa ka mid ah cunugaaga yar hadduu xilli hore hadalka bilaabay hadduu xilli hore inuu hadla bilaabay oo dadkii uu la hadlo oo ama uu isku dayayo xilliga hadalka inuu hadli karo cunugaasi waxay ku tusinaysaa calaamadaasi inuu cunugaaga caafimaad qabo calaamada labaad waxay tahay xasuusta cunugaaga yar haddii ay wanaagsan tahay tusaale ahaan cunugan eray ayaad shala u sheegtay ama qof ayuu shala arkay haddii uu xasuusan karo ayaan kadib oo uu dhihi karo qofkaas waa arkay ama waa aqaanaa ama shay aad usoo gatay xilli hore oo aad usoo bixisay intaa u xareysay uu ku dhihi karo waqti hore ayaa ii soo gatay taasoo kaleeta waxay ku tusinaysaa in cunugaaga yar maskaxiyan uu caafimaad qabo aqligiisan uu wanaagsan yahay calaamada saddexaad oo ku tusinaysa inuu cunugaaga maskaxiyan caafimaad qabo waxaa ka mid ah haddii cunuga xilli hore uu bilaabo inuu sameeyo dhaqdhaqaaq sida in uu isgadgadiyo in uu fadhiisto in uu socdo dhaqdhaqaaq qaas ama movementigaas badan ama inuu xilli hore socodka bilaabo waxay kugu caddaynaysaa cunugaaga maskaxiyan inuu caafimaad qabo calaamada kaleeta ee ku tusinaysa cunugaaga inuu caafimaad ahaan maskaxdiisa ay wanaagsan tahay waxaa ka mid ah hadduu si fudud bulshadii u dhexgeli karo ula macaamili karo uusan bulshadii ka cabsanaynin calaamada bulsho ka baqida waa calaamad kamid ah qofka marka uu xanuunsan yahay ama cunuga yar uu xanuunsan yahay laakiin hadduu cunuga yar si fudud uu bulshadii u dhexgeli karo ugu dhex milmi karo taasi waxay ku tusinaysaa cunugaaga inuu caafimaad qabo maskaxdiisana ay tahay maska caafimaad qabto calaamada kaleeta ku tusinaysa cunugaaga maskaxdiisa inay caafimaad qabto waxay tahay hadduu cunugaaga su-aalo badan ku weydiinayo wixii uu arko uu su-aalkaa weydiinayo ama wixii markaas guriga ku cusub oo kaleete uu ku weydiinayo ama qof cusub hadduu guriga imaado kaleete uu leeyahay qofkan magaciis uu rabo inuu dadkii uu kala barto ama uu wax ogaado taasina waxay ku tusinaysaa inuu cunugaaga yahay cunug caafimaad qabo sidoo kaleete calaamadaani haddii cunuga aad ku aragtid ma ahan mid caafimaad qabo hadduu cunuga xilliga baamarka markaad u xiraysid in badan aad ka badbedelaysid oo badbedelidaas ay aada u fara badan tahay taasi waxay ku tusinaysaa cunugaaga inuusan fiicneyn laakiin haddii xilliga aad ka bedelaysid ee yar tahay oo uu kontrooli karo kaadidiisoo kaleeta taasi waxay ku tusinaysaa inuu cunugaaga caafimaad qabo sidoo kaleeta calaamadaha cunuga inuu xanuunsan yahoo kale ku tusinayso waxay tahay hadduu cunugu overweight uu sii noqonayo marba marka ka dambeyso uu cunuga uu jirkiisa uu aada u cayilan yahay taas waa calaamad kamid ah in cunuga uusan caafimaad qabeyn laakiin haddii calaamadaasi uusan lahayn waxay kuu sheegaysaa in cunugaaga maskaxdiisa ay caafimaad qabto intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduucii aan uga hadlayay calaamadaha aad ku arki kartid haddii cunugaaga maskaxdiisa ay caafimaad qabto ama aqli ahaan uu cunuga wanaagsan yahay waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarta siina share gareysa si ay dad badan uga faa'iidaystaan waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu